kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan maanta barnaamijkeenna ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah maamulka galmudug oo si buuxda ula safta madaxweyne farmaajo kuna dhawaaqay garab istaagiisii ugu weynaa ee dib u doorashada madaxweynaha dalka haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa arrin sir ah oo uu shaaca ka qaaday mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha soomaaliya beesha caalamka oo si adag uga hadashay ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira doorashooyinka soomaaliya maxaase ka jira in bayaanka beesha caalamka ka soo baxay lagu canaanta musharaxiinta mucaaradka musharaxiin iyo siyaasiyiin kusii qulqulaya magaalooyinka baydhabo iyo dhuusmoreeb iyo xili la filayo in doorashada aqalka sare ay ka bilaabato magaalooyinkaasi wararkeenna kalena waxaa ka mid ah maraykanka oo ku dhawaaqay go-aan ka nixiyey mucaaradka madaxweyne farmaajo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulan xasaasi a oo dhex maray saraakiil ka socota maraykanka iyo wasiirka difaaca soomaaliya madaxweyne deni oo kala diray maamulkii gaalkacyo iyo golihii deegaanka halkaa ka jiray iyo maamul cusub oo u magacaabay haddaba muxuu u cuskaday kala maamulki gaalkacyo etoobia iyo suudan oo isku urursanayo ciidamo aad u farabadan iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qaraxo xuduud udheys abadaas dajubanaamijkan wararka soomaalia oomidn kusoo gubinno dhammaanba dadooyinkadaka hadaba daawad ka qeyb aao ibdisanagookadheeraana wawalba oo dib inoo celin kara

daahir maxamuud gelle oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee markaasi ka midka ah midowda musharaxiinta madaxweynaha ee ururka ku muhdoobay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqoor inuusan dhexdhexaad ahayn runtii madaxweyne qorqoor waxaan ka rabnay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada dhexdhexaadiyana noqdo wuxuuse noo sheegay oo aan markhaati ka nahay inaanu dhexdhexaad ahayn isago marka haddii dhexdhexaadiye aan dhexdhexaad ahayn waxaa dhinac marka samaysmaya in ay dhinac noqoto ama uu hareer mari karo guushii arrinkaas uu kaga mira dhali lahaa ayuu yiri dahir maxamed geelle oo ka jawaabayay wixii dhex maray musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee ku kulmay hotelka dikaala ee magaalada muqdisho

ay ogolaadeen in dalka laga qabto isagoo oo sheegay inaysan jirin meel ay galmudug ka ogolaatay doolasho ay puntland iyo jubbaland ka maqan yihiin in la qabto si kastaba ha haatee ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqoor uu aada u niyaedjabiyey musharaxiinta mucaaradka markii uu la kulmayey isagoo oo sheegay in aanu musharaxiinta iyo dadka doorashada isku haya aanu dhexdhexaad isagoo ka ahayn oo uu taageersan yahay dib u soolaabashada madaxweyne farmaajo isla markaana uu ka shaqaynayo sidii madaxweyne farmaajo doorashada soo aadan uu ugu guuleysan lahaa arrinkaas ayaa dad badan waxa ay ka bixiyeen fasraadyo kala duwan iyagoo sheegaya in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaarii qorqoor uu si toosa u caddeystay bareerihiisa ma ahan axmed cabdikaarii qorqoor madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ah

dhanka kalena beesha caalamka ayaa bayaan kasoo saartay xaalada doorashada ee cakiran ee soomaaliya bayaanka ay soo saareen ayaa waxa u qornaa sida tan saaxiibada soomaaliya ee caalamka waxa ay aada uga walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee todobio tobankii sebtember ay ku heshiiyeen madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowlada federaalk ah waxaan ugu baaqaynaa saamilayda siyaasadeed ee sare in ay muujiyaan hoggaan iyada oo la tixgelinayo danta ummadda in ay markaasi si dhaqsi leh u xaliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta iyado oo loo marayo isu tanaasul si loo sii markaasi gudogalo geeddi socodka doorashada oo lagu kalsoonaan karo oo u dhacda si ugu dhaqsiyaha badan oo waddanka oo dhan ka qabsoonta saaxiibada beesha caalamku waxa ay ka mahad celinayaan dadaaladii lagu dhaqaaqay dhowaan gaar ahaan waxay soo dhoweynayaan booqashadii ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ku tegay galmudug iyo puntland wada hadalladii dhex maray madaxda sare oo badan oo soomaaliyeed oo uu garowe ku martigeliyey madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqoor oo soo gudbiyey talooyinkii ka yimid garowe una gudbiyey madaxda dowlada federaalk soomaaliya iyo xubnaha kale ee siyaasadda saaxiibadu waxa ay garwaaqsan yihiin in heshiiskii toob tobankii sebtembar ay ansixiyeen dowladda federaalka ah dhammaan dowlad goleedyada xubnaha ka a dowlada federaalk iyo labada gole ee baarlamanka waxaa sidoo kale soo dhoweeyey musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha inkasta oo saaxiibada iyo dad badan oo soomaaliyeed ay ka niyajabaan in hanaanka uu aada uga hooseeyo doorashooyinkii qof iyo cod ayaa haddana heshiiska toddob tobanki sibtember waxa uu yahay baa lyidhi aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka aun ama jiri karo dib ufurid lagu sameeyo heshiiska toddobiy tobanki sebtember ama abuuritaanka hanaanka leh ama mid barbar socda waxaa loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yaha laga gaaro hirgelinta heshiiskaas si loo xaqiijiyo kalsoonina no logu qabo geeddi socodkan tani waa in ay markaasi la jaan qaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii madasha iskaashiga soomaaliya saaxiibadu waxay soo dhowaynayaan dadaallo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xalinayo arrimaha taagan looguna soo gebagebaynayo isfaham laga gaaro maalmaha soo socda si doorashadu ay u bilaabato saaxiibadu waxay ku buorinayaan baa layidhi madaxda soomaaliyeed inay ixtiraamaan ooay si buuxda u horgeliyaan qodobada haweenka gaar ahaan qoondada boqol kiiba soddon saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabsho aan la aqbali karin waxay sidoo kale arabka ku adkeynayaan ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed xor ah oo furan kaas oo musharaxiinta ay awoodaan in ay si nabada ku soo bandhigaan aragtidooda isla markaana ay warbaahinta awood u leedahay inay ku shaqeyso xayiraad la-aan waa in la joogteeyaabaa layidhi jawigii wadahadalka iyo isu tanaasulka ku saleysnaa ee horseeday in la gaaro heshiiska todoby tobanka sebtembar si geedi socodka doorashada hore logu sii ambaqaado ayaa lagu soo gebagebeeyey bayaanka ka soo baxay e saaxiibada beesha caalamka si kastaba ha ahaatee waxa ay arinkan ku soo aadeysaa xili siyaasadda soomaaliya e cakirantahay dhinaca kalena musharaxiin badan oo doonaya kuraasta aqalka sare ayaa waay u ruaansaeenbaaleeya magaalooyinka baydhabo iyo dhusmareeb halkaasoo la filayo in doorayinka ay ka biladaa madawneaagalmudug iyo koofu gabeed ayaa dib ugu laabtay maamuladooda gaa asotws ma ogaed ay uaaka madawnagalmudugla filasaua inuu gaao dhusmaree waa la fil n doorada ay kabidmaaoa dabadamushaii ayaana durbaa bilaabay in ay degaanada daga wasiirka gaashaanhiga xukuumada federaalk soomaalia xasan xuseen xaaji oo uu wheliyo taliyo ku-xigeenka ciidanka xooga dalka soomaalia janarl cabas amiin ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiil katirsan ogaanka taliska ciidna markank ee soomalia ayaa waxaa ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidii dowlada mareykanka ay u xoojin lahayd tababarada la siinayo ciidanka xooga gaar ahaan omandostodanab

ee magaalada gaalkacyo dastuurka dowlad goleedka puntland ee qodobkiisa boqol labaatan iyo seddexaad farqadiisa afaraad ayuu madaxweynuhu cuskaday in uu kala diro waxaa lagu eedeeyey golaha deegaanka ee magaalada gaalkacyo dhinaca puntland in ay musuq maasuq ay sameeyeen oo warbixin hanti dhowrka puntland u soo saaray ay ku caddeysay inisdabamarin iyo wabadana sameeyn maamul cusub ayuuna u magacaabay ha ugu dambeyntiina xuduuda udhexeysa ee dowladaha etobia iyo suudan ayaa laga soo sheega inay ka jirto saansaan caloadeed maadaama warbaahinta maxaliga ee wadanka suudan ay baahisay in labada dowladeed ay ciidamo hor leh halkaasi geeyeen mid kami wargesyada ugu afka dheer dalka sudan oo xiganaya ilowareedyo uu ku kalsoon yahay ayaa sheegay in etoobia ay kumanaan askari geysay xuduudka labada dal iyadaoo laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal labada dowladood u dhexeeya wararka laga helayo waxaay sheegayaan in alfashkaan oo ah aaga ay dhowaan xooga ku qabsadeen ciidamada suudan lagu arkay diyaarado dagaal oo leeyihiin etoobiya oo ku gaaf wareegaya gobolka xuduudda dhaca waxaa degan amxaarada waxaana la sheegay in shan dumar ah oo reer suudan ah ay weerar dhuumasho ah ee lagu dulay inta lagu guda jiray bishan taasna ay sare u qaadayso cabsida dagaal la filan karo intaas ayaan daawad yal ku soo gabagabeynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya tan iyo kulantidana dambe barnaamij ka la mid intern dib uu kulmi doono waxaan idin kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo